asalaamu calaykum kulan waxaan halkan waaxibinta wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah shariif oo kashifay ciidamo la doonayo in Jubbaland lagu qabsaday warar dheeraad oo ka soo baxaya qorshaha dowladda ee Jubbaland saameynta uu yeeshay xayiraadda Kismaayo oo weli la dareemayay khasaare xoog leh oo ka dhashay dowladda oo digniin u dirtay reer Puntland amartayna in deegaanada maamulkaas ay ka barakacaan maxaa ka ogtahay wax qarsoon ee ka farxinayay madaxda dalka ay sameeyeen odayaal taageero rasmi ah u muujiya Ahlu Sunna iyo howlgallo laga bilaabayo Suuriya qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeenaad ula socoto. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilaabnay sirta ciidanka la doonayay in lagu qabto Axmed Madoobe ayaa kashifaad badan laga sameeyay. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kashifay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe la doonayo in lagu qabsado ciidamada ajaanib ah. Hadalkan waxa uu Shariif sheegay in isagoo tagay Kismaayo loo sheegay in ciidamadaas magaalada Kismaayo qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin. Dad badan ayaa durba falcelinka bixiyay arrintan, waxaana la isweydiinayaa ciidamadan kuwa ay noqon doonaan. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan dadka si qaarkood ay horey u sii ogaayeen in ciidamadan ay yihiin ciidamada Itoobiya qaybta AMISOM ee Kismaayo ku sugan, maadaama diyaarad siday ciidamo saraakiil ah ay Kismaayo ka degtay xilligii doorashada koor, taasoo ahayd diyaaraddii la aaminsan yahay in lagu soo qaban rabay Axmed Madoobe. Balse ciidamada Kenya Airborne ku sugnaa ay ku Jubbaland diyaaraddaas ay diideen inay ka degto magaalo xeebeedka Kismaayo, gaar ahaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Airport ee Kismaayo. Waa ciidanka kaliya ee la tuhmayo inay yihiin ajaanibta dowladda Soomaaliya u adeegsan rabtay. Walow ciidamadii Itoobiya ay ku guuldareysteen inay xiraan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dadka ku xileer siyaasadda Jubbaland waxay ku sheegayaan in ciidamada kaliya ee dowladdu adeegsanayso xiritaanka Axmed Madoobe ay tahay kuwa Itoobiya ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo. Balse Axmed Madoobe oo ah nin kaarta badan waxa uu sameeyey kaarta in ciidamada Itoobiya qaybtii ay ka degnaayeen eraborka uu ka saaray, sidoo kalena ciidamada Itoobiya oo degan inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo guriga madaxtooyada Kismaayo waxa uu dhexdooda dejiyey ciidamo Kenyan ah, taasoo ka dhigan in wadooyinka qaar markuu marayo ciidamo Kenyan ay la socdaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba sida sharcigu uu tilmaamayo, ciidamada AMISOM marka kolonya ay wadaan ciidamo kale oo AMISOM ma qashqashaadi karaan, taasoo ah sharciga Itoobiya waxyaabaha celinaya. Warar kale oo sirdoonka ah waxay tilmaamayaan in ciidamo ka socda dowladda Eritrea ay Muqdisho ku sugan yihiin, balse ciidamadaas ay ku guuldareysteen in laga dejiyo magaalo xeebeedka Kismaayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan iyana la doonayay in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shariif waxa uu tilmaamay inay fashilantay xayiraaddaas la doonayay in lagu soo xiro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse markii caleema saarkiisa ay Kismaayo u tageen uu soo ogaaday xogta ka dambeysay xiritaanka Axmed Madoobe oo ciidamada ajaanibta la doonayay in lagu soo qabto ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya. Ciidanka Itoobiya saameyn xoogan kuma lahan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, marka loo eego ciidamada Kenya ayaa kaga awood badan magaalo xeebeedkaas iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waa nin aad ugu taxan siyaasadda Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya, taasoo ka dhigan in wax walba uu doonayo oo u marayo dowladda Kenya, balse marnaba uusan u baahnayn ciidamada Itoobiya. Feejignaan dheeri ayuu ka muujiyaa Axmed Madoobe markuu magaalada dhex socdo ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana garab socda ciidamo Kenyan ah iyo kuwa Jubbaland oo aad loo tababaray, sidoo kalena hubkii casriga uu guddoonsiiyay Axmed Madoobe. Waxaana marnaba Axmed Madoobe diiday inuu tago xeryaha ciidamada Itoobiya ee magaalada Kismaayo intii ololaha doorashadu u socday ilaa iyo haatan oo uu mar kale loo caleema saaray. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tilmaamayaan in dowladda ay ka adkaan weysay Axmed Madoobe oo ay u adeegsatay dowlado shisheeye. Shariif waxa uu ka digay in diblomaasiyadda loo adeegsado in shaqsi Soomaaliya xorriyadda laga qaado oo sidoo kalena ajaanib loo adeegsado lana soo xiro. Sida la aaminsan yahay, haddii Axmed Madoobe ciidamadaas Itoobiya ay soo xiri lahaayeen, waxaa la keeni lahaa Muqdisho, waxaana saaxiib lala dhigi lahaa saaxiibadiisa Mukhtar oo Abu Mansuur oo Muqdisho ku xiran iyo Xasan Daaraabe soo xabsi guri ah. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa uu ku mitiday doorashada Jubbaland caleema saarkiisana ay dhacday, waxaana uu hadda booqday deegaano webiyada ay ku soo fateen oo Jubbaland ka tirsan. Haddaba iyadoo taasi ay jirtana,
ganacsatada reer Jubbaland qasaare ka baahsan ayuu ka soo gaaray khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Rugta ganacsiga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay qasaaraha ka dhashay xayiraadii dhanka duulimaadyada tooska ah ee dowladda federaalka ay ku soo rogtay Jubbaland. Xoogayaha rugta ganacsiga Soomaaliya, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland Shaafi Rabbi Kaahin, waxa uu sheegay inay diiwaan geliyeen qasaaraha ka dhashay xayiraadaas oo uu sheegay inay saameysay dhinacyada kala duwan ee mahradaha ganacsiga oo ay ka mid yihiin dukaamada lagu iibiyo qalabka korontada ku shaqeeya, shirkadaha diyaaradaha, ganacsiga quutul daruuriga, cisbitaalada, hoteelada, waxbarashada, warshadaha yaryar iyo weliba maqaayadaha. Shaafi ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen 120 xarumood oo ganacsi oo 20 ka mid ah yihiin xarumo caafimaad. Qof walba tabartiisa ayuu qasaaray. Tusaale ahaan, hoteeladii bishii waxay soo xareen jireen $30,000, waxayna tuseen inay soo xareeyeen intaas barkeed. Waxaan arrintan aad u saameysay cisbitaalada, waxaan tagnay cisbitaalada shaqada ka eryay shaqaalihii, dadkaasna waxaa ku hoos noolaa dad kale oo arrintaas ay saameysay. Hoteelada ayuu sheegay in inta ugu badan sariira ay banaan yihiin, dadka lagu qiyaasay 5,000 Soomaali ahna ay saameysay xayiraadaas. Sidoo kalena diyaaradihii tooska ay ka imaan jireen Nairobi ayuu sheegay in xayiraada si gaar ay u saameysay. Qasaaraha guud ayuu ku tilmaamay inuu gaarayo 50% dakhliga soo geli jiray ganacsatada Jubbaland. Qiimeynaynu sameynay oo xitaa hoteelada waxaynu tuseen in sariiraha ay cilla yihiin, ayiri ninkan. Mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha isaga kala gooshi jira magaalooyinka Dublin iyo Kismaayo ayaa joojisay howlihii duulimaadka, taasna waxay sababtay in shaqaalaha ay ka shaqeyn jiray shirkadaas ay shaqo la'aan noqdaan, sida uu sheegay Shaafi Rabbi. Wuxuu intaas ku daray in sidoo kale daawooyinkii laga keeni jiray Nairobi uu hakad ku yimid, saameyntii uu ku yeelatay bukaanada jiifa cisbitaalada magaalada Kismaayo awgeed. Dowladda federaalka ayaa amar ku bixisay in dhammaan diyaaradaha tagi jira ama ka bixi jiray magaalada Kismaayo ay sii maraan ama ay soo maraan garoonka caalamiga ee Aden Cadde oo ku yaala Muqdisho. Arrintaas ayaa dad badan ay u arkayeen mid salka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Axmed Madobe. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shishararta kadib markii Jubbaland ay ka dhacday doorasho ee natiijadeeda qaadacday wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Waxay wasaaradda doorashadaas ku tilmaamtay mid aan waafaqsanayn dastuurka qaranka, inkastoo mas-uuliyiinta Jubbaland ay dhankooda ku adkaysteen inaysan wax meel ka dhaca ku sameynin dastuurka federaalka iyo sidoo kale kan maamulka Jubbaland. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Jeneraal Maxamed Warsame Darweesh ayaa ka hadlay halista ay wajihi karaan dadka jiinka webiga Jubbaland dega oo dhowaan meelaha qaar fatahaad uu ka sameeyey. Wasiirka oo ka mid ah xubnuhu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland oo tegay deegaanka Goboyn waxa uu ka hadlay saameynta fatahaada. Waxa uu dowladda federaalka beesha caalamka iyo dhammaan Soomaalida wax haysata ugu baaqay inay il gaar ahaaneed ku soo eegaan Jubbaland iyo meelaha ay ka dhalan karto fatahaada. Wasiir Darweesh waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay la socon doonaan arrimaha webiga oo biyo badan keenay, islamarkaana ay dadka xiriir dhow la sameyn doonaan waqti walba. Si kastaba, hadalka wasiirka waxa uu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor webiga ku fatahay meelo ka mid ah Goboyn oo dowladka Kismaayo dhacda. Wasiirku waxa uu ugu baaqay in dowladda ilowdo khilaafka kala dhexeeya Jubbaland, balse hadda ay caabiso shacabka ku dhaqan deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland oo loogu cabsi qabo biyow. Waagaag saaxiibayaal, markana arrin halis la oo ka dhacaysa deegaanada Puntland ayaa laga digay iyadoo shacabka loogu baaqay inay ka cararaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in maalinka Axad oo ku beegan 2 November qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland iyo Soomaaliland ay kusoo wajahan tahay duufaan aad u culus oo laga yaabay in dadka ay layso. Waxa uu sheegay in duufaantan oo magaceedu uu ku sheegay Keer ay kusoo socoto deegaanada Eel iyo xeebaha gobolka Sanaag Soomaaliyana ay kusoo gaari karto 75 km barxabar. Dadweynaha dega aaga goboladaas ayuu ugu baaqay inay digtooni ay muujiyaan oo ay ka dheeraadaan dabaysha oo wadata roob xoog ah, kana fogaadaan xeebaha, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta. Waxa uu tilmaamay in arrimahaas halis ay yihiin haddii kalena dabayshan ay sababi karto iyadoo ay wadata roob xoog leh, dhimasho dadka soo gaara, sidaa daraaddeed xeebaha in laga fogaado Eel iyo deegaano kale, ayuu ku baaqay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiga iyo xaaladda guud ee beledweyne. Maanta ayuu sheegay in magaalada beledweyne la geyn doono gargaar degdeg ah maadaama garoonkii diyaaradaha uu biyihii ay ka baxeen, sidoo kalena xaaladdu ay isbedeshay meelaha qaar. Wasiirka oo ka warramaya xaaladda magaalada beledweyne gudeed waxa uu sheegay in 24 saac ee lasoo dhaafay aysan ka sii darin dhammaan deegaanada sida ay ahayd 24 saac ka hor, isagoo xusay in goobta ugu khasaaraha badan ay tahay magaalada beledweyne. Wasiirku waxa uu hadalka ku daray inay jiraan meelo kale oo fatahaada ay ka dhaceen oo ay ka mid yihiin degmooyinka Baardheere iyo Balad Xaabo oo ka wada tirsan gobolka Gado, halka magaalada Bardaale iyo gobolka Bayroob xoog leh uu ka daayay sababeen inay biyo badan ku rogmadaan magaalada, taasoo aanan ahayn biyo ka yimid webi balse roobka ay keeneen daadad xoog badan oo sababay inay dadku ka barakacaan magaalada.
iyadoo ay taasi jirto madaxda qaranka ayaa arin lama filaan ah ku dhawaaqay madaxda ugu sareysay dawladda waxay ku dhawaaqeen inay caawin doonaan inta qarankooda dadka fataadu ay ka saameeyeen magaalada beledweyne madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa dhammaantood sheegay in mushaarkoodii bishii oktoobar ay ugu deeqeen dadka beledweyne waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in mushaarkooda ku wareejiyeen guddiga qaran ee gurmadka fataada waa tallaabo ay dad badani ku farxeen inay ka falceliyeen kadib markii madaxda ugu sareysa mushaarkoodii bishii oktoobar ay ugu deeqeen shacabka fataadu ay ku saameeyeen beledweyne dowladda ayaa sidoo kale $500,000 maraykanka ugu deeqday guddiga gurmadka fataada oo ka baxsan lacagtaas mushaaraadka oo ah lacag laga soo bixiyey khasnadda dowladda waaga galmudug haddaynu fiirinana odayaasha dhaqanka ee galmudug ayaa go-aano culus kaga dhawaaqay dhuusa mareeb odayaasha saxiixayaasha ee galmudug ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in xildhibaanada 89 mudane tiradooda intaas la eg laga badiyo ayagoona wacad ku maray in ciddii arrintaas ku dhaqaaqda tallaabo cad ay ka qaadi doonaan odayaasha dhaqanka galmudug ayaa sidoo kale ku dhawaaqay haddii alusuno la siiyo 35 xildhibaan aysan ka aqbali doonin dhismaha maamulka galmudug waxay sheegeen odayaasha saxiixayaasha in dhowaan ay dhisi doonaan xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka galmudug balse dowladda aysan ka ogolaanayn in alusuno heshiis gaar ay la gasho sidaa daraaddeedna ay siiyaan xildhibaanada ugu badan qodobada go-aanka hoggaanka dhismaha ama dhaqanka galmudug waxaa lagu yiri kow waxaan isla garnay inaan ugu baaqayno dowladda federaalk iyo culimaadiinka alusuna inay ku heshiiyaan khilaafaadka soo cusboonaaday iyo dhexdooda ka jira waxay sidoo kale xasuusinaynaa in dowladda federaalk ee soomaaliya culimaadiinka alusuna waljamaaca midkoodna sharci iyo awood uusan u lahayn 35 xildhibaan oo ka mid ah 89 xildhibaan ee golaha wakiilada galmudug uu sheegay sheekh maxamed shaakir in alusuna uu kula heshiiyey dowladda federaalk ay ku soo xulayaan hoggaanka dhaqanka waxay dowladda federaalk ee soomaaliya iyo culimaadiinka alusuna waljamaaca ugu degayaan inay isku dayaan inay si sharci darro ah loogu kordhiyo tirada golaha wakiilada galmudug si loogu baaqsado xadgudub awoodeed ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay odayaasha ugu dambeyntiina turkiga iyo iraashka ayaa howlgalo wada jira ka bilaabaya suuriya madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sheegay in militariga dalkiisa iyo kuwa iraashka ay si wada jira howlgalo roonda ugu samayn doonaan waqooyi bari dalka suuriya kadib markii ay dagaalamayaasha kurdiyiinta isaga baxeen aagaas taasoo qayb ka ahayd heshiis ay madaxda iraashka iyo turkiga kula sixdeen waxaan bilaabi doonaa howlgal wada jira maalinta jimca ayuu erdogan ka sheegay khudbad lagu baahiyey telefishinada dalkaas heshiiskan ayaa dhigaya in ciidamada dalka turkiga iyo iraashka ay si wada jir u roondayaan waqooyi bari ee suuriya iyadoo maleeshiyaadka kurdidana ay isaga baxeen aagaas waqtigii loo qabto 4 cisho ku ekeed talaadada heshiiska iraashka ee turkiga ee ku kala qaybsanayaan maamulka aagga waqooyi bari ee suuriya ayaa madaxweynayaasha labada dal todobaadkii hore ku kala gaareen magaalada kulaasha badda madow ee sochi ee dalka iraashka wasiirka gaashaandhiga iraashka ayaa talaadadii waxa uu sheegay in 10 kun oo dagaalamayaasha kurdiyiinta daawadayaal wanaagiinta warkii aad kala socoteen xubinta wararka nabadgelyo